KNN. Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoo maxaa tiriya my rt midimiday say maahino si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan wariyaha reer kala maan ayaan tan hawshi kismaayo hoggaankeedu hayeen iyo hogoshii ka daaysay karadii ma biyay hogolaas hogolii ku horeeyay ku wadaasi nairobi hogdee iham hamtiye hiisadiyan daga dambooyti war kismaayo garow way bareejaysay shirki lagu qabala hayna waa joojisay ariyadaha waxa la yiri kismaayo xala albaabada la soo xirtay oo meeshaas tuq mulugu noqonino waxa albaabada ay soo xirtay qayre oo axmed madoobe raba inuu qayreeyo iyo axmed madoobe raba qayre inuu madoobeeyo war fahadna kamid u ahaaye labadaba ma la fahdeeyaa ariga waxa dhan in la farmaajeeyo la rabaa in dhageenso qayre waxa uu yiri yaa la yiri beentay nin leh al sayid axmed dhuxulow hooshan ad wada isaga hir doorashad dambana hagelin horeyna intaad madax u ahayd allah kugu anfaco aga ma eega shiiqi laga dhigi rayid axmed madoobe ramuga soo yiri wasiir oomar doorashadan yow kamid naqannin oo sidii lafta gareen ma hayay ka dhicin raysal wasaaro hadda intaas waa xanta kismaayo iga soo gaartay runa ku suuga warnimayo bay dhabay kismaayo xagga erayada daris bay ka yihiin oo eega igeega ay kala yiraahdaan xagga deegaankana daris ay ka yihiin xagga doorashada imaamulkana waa in isku dariiq la marsiiyo war safarkii qeyre iyo soo dhawaantii axmed madoobe aad ayay u sareysay laakiin sagootinta inay aad u sareyn doonto ma hubno sababtoo ah axmed madoobe wuxuu rabay baa la yidhi in laba sano maamulkiisa loogu kordhiyo oo la yidhaahdo inta jubbooyinka shabaab laga xoreynayo doorasho lama geli karo qeyrena wuxuu rabay meeshaan al-shabaab ninka ka saar lahay annagaa u soo wadnee iska naso muddaad ku daashay walaana waxaan ka baqayaa ra-iisul wasaare qeyre markuu kismaayo ka soo duulo sheekh axmed madoobe inuu shir jiraayad qabto uu yidhaahdo balantii waa ka baxay warnimayo anna waxaan ka baqayaa in axmed madoobe uu maro waddadii shariif maray sababtoo ah khayre markii ugu dambaysay oo baydhabo shariif ugu tegay taayigii uu xirnaay ayuu hadda kismaayo u xirtay warnimayo walaasan moogdin ajar shirka madi lenfadheeday arbaawa hayti aw shariif madi dariishadul ku biyaayin arbaawa hayti lenseeday war madaxweyne farmaajaba shirki uhuura kenyatiya isaga lagu wada hadashinaya nairobi arbac u galay shirkii madaxda afrika ee kambaalana arbac uu ka khudbeeyey markii arbacay arbaca looma dhawaaday iska ilaalisha aryaadaha waxay ku soo dhacday arbac iyo isniin iyo axad miiska dhaafnaa afti laysu dira iyo erga miiska daynaa aniina may baa xasuusday ayaa mahan ilaahay eed male midoodine waxa aniga iiro jaaitimaade warnimayo sidaas ma ahane heesta waad ku ciyaarteen waxayna tahay arbaciyo khamiis iyo jimca mayska dhaafnaa khudba laysu sheegiyo cirka maysu tuurnaa war waxaan maqli jiray orgi fuullayaa iyo qabaal mii ka dhiganaaba todobaadka waa inaan samada aadnaa war cabdirashiid xidig wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa musharixiinta inuusan mid la safan cabdiraxmaan raabina wuxuu yidhi madaxweyne jubbaland aniga waa iyo dadka iscaleema saaraya cagta hadhigeen war xil dhibaana miin jeeso wuxuu yidhi booqashada ra-iisul wasaaruhu kismaayo ku tegay waa sharci darro magaalo sharci darro lagu haystona in ra-iisul wasaaruhu booqdo ma ahayn waxayna ka dhigan tahay madaxda carabto qudus oo israa'iil haysato booqasho ku taga yaa amiin jeeso saa wax ka naqdeen degmooyinka waddanka tii la rabaa la tegi karaah ma kismaayo u maleeya dal shisheeye tii la rabaa la tegi karaa waa adigale bu-aala ha taga ra-iisul wasaaruhu car nimanka jooga ha u banleeyeen inuu tagaanaa ku tusaye war aana helo in langi masaaraaysi uu sii lafaday inuu geedo binaayo jafa hoy hoy lamgadli yoonkaanay tiraadiyo kulmiya waxaan ka dhegaysahay madaxweynega oo somaliland muusqowdhan mas ahay magaciisa waxaas yidhi goon ujoogsika dhuwaato waaye waxaas kaloo yidhi madaxda soomaalida markii indhaana noola warama oo ninka leeba nagu jirtiina maxaa idinla warameyn ay dhahaayeen waxaas ku dari tomiyo sagaalka oo bishaan gaana meel la dhahaayo oo afrikaankan umudaaye aan ku warameynaas yidhi unankui soomaali eebaagoo ma coobo muuse sabbiixi warkaaga haddoo maqli lahay beriga ciilowsan la seexa lahayn waryaha 19-ka bisha gaana kula hadlaya madaxweynaha soomaaliya safara nafta ka qaaday iyo qudbo goormuu nasanaya oo
سفر دير محالا ودقلا قل وينا تاني املق ودهدلو سقارن واكو عزومينا ورنمي واني وحايقو يا بناي سركال مدحوينها مقع عابسك السوقاية مقاس بوحو ييري كل قصة مدحوينو سفر كي مادو اناقو مقع عابسك السوقاية وهتنبحا وهيان لو حبال لما سوحتيني شركة قانا كفر مايا وحالاقا قاد ربا هيس عجيبة هيس قاسين وحويا اسماهوري كريني السوقاية كينا اسماهوري كريني السوقاية كينا انوها انك عبسها ان هيس كلالك قادو اسما فهمي كريني ان كلاك حيا اسما فهمي كريني ان كلاك حيا موسبي هي اساسي ردونه ورقدوميها اقل كسر عبد حاشا عبد الله روحوا يرمى الحوين اسماعيل عمر قيل ايا مقدشا كسوى جهن ما يغدي لهو نوقو ديقاه ورصدون يا سيد حسن كور ننقيل داعي وإلهي توفيق دا وافجي ايا هدا ننكو قيلة كدعي ويلكي سيو اسكول جيجيجا كدكتا وسو اليي قيل يو انتي كبدا ويلكي اسكول كدكتا يا قيلة ويلالني حد الله كينا وردالن كدك ولك هذا اللي ري قيلة انا دير سوي اريا قيل الهال سوال لغا تغو كراشتا انيا لغو حرايو باستا لغو سيا انا حور لغا سول لستا قيل كل معاسك كسا كورتن كاس كروتاي ورور كان قد حق لنا دغيستا اسماعيل عمر قيل مركو حمر يمادو عبد حاشا وحو اسغا عقل كسر نوفريو او حدا ما واحد لا اسماعيل عمر قيل لي مدحوينه كدغتان عقل كسر يا مو عقل خوسنا يا فرايا عقل كدحنا ميسك خيرانيا ور سوماليه ور ما هيسان دد كان نعيد كسا وا لينيس عاد اوغيسن وا بد غناسيغا اوغو بدن سوماليه يمادا وا عنت دحداي داو دحداي عبيتان دحاي دروغا دحداي وا سامالين كسر لكينا marka waxaan la yaabanahay aawo gudigii fayadhowrka iyo quality control maxaa loo sameyn la yahay oo wasaaradii ay qusaysay uga jiifaan shaqadaas war qaraxyadan dhacay oo nala guridaya nooga daran walaha masiin ku dhiyeen mahagaataana ma in ka fiirsatan ya gudiga fayadhowrka golaha wasiirada hor yaala mugdhowana la ansixay caad raaca idinka war gowaygi abwaanka ma dhagan sidaane walaagi dhii dhulka la ka fiiriya email la hadhaafi waxaan idin waxaan idin idin dif muqatiyo tandarada ku taal oo lagu dayay walaad daaday ba ku duqowday oo daantaamise dulkiiloho nabadda u dagdag ku diirsate ana waxaan dhihi lahay intay shaahar reer baadiyuhu baraf ku yidhaahman bustiya yeedii sintu wiil barkaday haysto dawladnimo bidhaanti yaa wad buuxda waa wali ana waxaan dhihi lahaa dagar iyo dagaal dhiraan oo dhumuc iyo miisaan leh oo calaawo dhoor li wato dhacyo boob doona ayaan dagar ku daafacaya aan dhabta ahayn ana waxaan dhihi lahay hoow ciidan jaha warer sano jornati wayay wajiran idan jaha warerayo jornati wayay wajiran haye war ciidan ku ma jaha warere lacagta kama diga ha kugu jeed war kay ku daba galay war ya be salaam sing haato idan ka be salaam isma sing war lacagta ga ya unay war ya ebtin allah asture